alla ka boqorya Portugiis ayaa anaga dalkan kala dagaalanay Talyaani ayaa kala dagaalanay maxaa sheekh adoo muslim ah ayaan dhaxaysaa horiya oo guriyeen ugu burburinaysa مسكين قول أنا سنة اللي يقول أساس اللي يقول لا هذا ترى الحمد لله رب العالمين هذا بسم الله الرحمن الرحيم كلتو عن داوديال muuqaaladaas aad soo daawateen waa muuqaalo argagax leh oo xanuun leh oo naga soo gaaray Muqdisho dad waayeel leh naafa leh dad masaakiina oo waxay quutaan aanan haynin oo cagaftii Xasan Sheekh maanta guriyahooda ay dhulka la sintay burburintii abid ugu xumayd ayaa maanta Muqdisho ka dhacday markii hore haday ahayd xaafadaha iyo degmooyinka fogfog maanta centralka ama bartamaha magaalada ayaa la isku ereeyay muuqaalo la yaab leh oo Muqdisho naga soo gaaray balse warbaahinta laga qariyay ayaan idin la wadaagi doonaa inta warbixinteena aan ku guda jirno daawadaya hadaba Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay lahaa tub yani hantida dadka boobaya looma baahna maanta isaga ayaa haysataa horena waa u haysatay maantana isaga ayaa haysataa sababtoo ah waxyaabaha waa ka xumahay inaan idin soo gudbiyo muuqaalo noocaas maadaama halkan ay ku xiran yihiin dad isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dad wax bartayba in ay dhibayso muuqaaladaas xanuun kale ee Muqdisho ee naga soo gaaray balse waxaan rabnaa in aan balfalcelin kooban aan ka sameeyno dhibaatooyinka shacabka Muqdisho xilligan ay wajahayaan intaan ugu dagalay marka koowaad soo dhawo muuqaalka la igare siina shargare dawladda horta sidaadaba dawlad waxay dawlad ku tahay waa shacabka haddaysan shacab jirin dawlad ma jirayso sida saxda ah dawladda marka shacabkii ay dawladda ku ahayd haddii ay sidaas ula dhaqmayso ee arxanka daran ee naxariista daran waxa shacabkaas ay u qaban lahayd muxuu yahay tusaale ahaan guryaha dadka shacabka ah dawladda dhul kale heli kartaa fara badan dhul iska banaan Soomaaliya marka la joogo oo kale dhulka bali waa iska banaan yahay inta la degan yahay inta banaana iska badan haddii ayada ay rabto inay warshado hirgeliso ama xerooyin ciidan ama mashaariicyo waaweyn dhulka ka fuliso haday rabto way heli kartaa dhul banaan laakiin maxay tahay sababta dhul magaalada gudaheeda ah dadkii shacabka ahaa inta looga saaro loo dhibaateynaa runtii waa arrin aad u xanuun badan iyadoo dadkaas haddana aan la dejinaynin goob ku habboon farahan dadka haddii la kaxeeyo oo meel loo dhiso oo la dhaho war halkan soo dega deegaankiini waa kana oo meesha ay degayaan suuq loo sameeyo waxbarasho loo sameeyo biyo macaan ay heli karaan waxaas oo dhan ay heli karaan haddii loo sameyn lahaa aad bay u fiicnaan lahayd laakiin dad inta lagu soo jarmaado cagaf la geliyo guriyahooda isaga baxa qofkan xagoo aadaya tusaale meesha 30 sano u degnaa ama 20 sano u degnaa qofkaas xagoo aadi karaa ay kula tahay intuu u guuri karaa runtii waa arrin aad u xanuun badan waliba masaajida ayaa la burburinaya masaajid ayaa la burin yani la duminaya oo la leeyahay cagafta la gelinaya waxyaabaha aadka ula yaabay ee xamar naga soo gaaray ay ka mid yihiin haddii marka aan u imaano maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisa ay u burburinayso dhulkan sababtu waxay tahay dhaqaale loo baahan yahay in laga soo saaro dhulkan dhaqaalahan dhulka laga soo saarayo rag shirkada sideedaba ganacsatada iyo dawladda inta badan Soomaaliya ka jirta ganacsatada iyo dawladda mar haday heshiis noqdaan waxa meeshaas ku baaba'ay oo dadka masaakiinta rag ganacsato ah oo jeeboyn ah oo lacag la ordaayo ayaa horta dawladda waara dhul kasta soo arkoodaan ee isaan dhulka way afacaya dawladda loo tagaa lacagta loo tirina waxa la leeyahay dhulkan nagu soo wareejiye waa mid hadda xamar ka socota runtii aad iyo aad ay dadku u dhiban yihiin dawladda marka shacabkan masaakiinta ah sababta horta dawladda ay lacag u rabto maxay tahay soo inay dadku wax u qabato ma dawladda soo inay dadkan iyo dalkan wax u qabato ma lacagtaas maxay taraysaa haddii dad kale la dhibaateeyay meel dad lagu dhibaateeyay ee lacagtaas ka soo gashay
يعني waxa ay taraysa maxay tahay tusaale dawladda hadday isbaaro dhigato oo inta badan isbaaro u tallaaba oo intaas waxa arkaysaa checkpoint iyo intaas oo bar control iyo meel kastaba dadka canshuur lagaga qaado haddii haddana dadkii la dhibaateeyo oo la dhaho war guryihiina ka kaca ka guura lacagtaas yaa la rabaa in wax loogu qabto marka waa su-aasha isweydiinta mudan lacagtaas cidda wax loogu qaban karo ee la leeyahay dadkaasaan ku taageernay ama wax ugu qabanay ama caafimaadkooda aan wax ka bedelnay ma jirtaa hooyadaas waayeesha ah ee 90 jirka ah ee calaacalayso ee ilmeynayso lacagta halkaas ka soo gashay ma u malaynaysaa in wax loogu qaban doono qof kale oo Soomaali ah dadka in la dhibaateeyo waa wax aad u xun dawladda marka Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxay caadeysatay maanta waxba uma reeban doono galkaas sababta kala bixina tiim durdurka wararka dawladda federaalka waxay caadeysatay ee hadda madaxweynkeedu dhabaaday in shacabka la barakiciyo in la dudumiyo guryahooda guryaha dawladda dhulka hawal ahaato dawladda yaa iska leeyahay laftirkeeda inaan taas ogaano waa marka la leeyahay war dawladda dhulkan iska leh ee shacabka ka guuraan marka la dhaho dawladda laftirkeeda yaa iska leh dawladda shacabka iska leh shacabkay u adeegtaa ma aha marka inay iyada iska dhigto in shacabkana ay ka sarreyso ka awood badan tahay shacabkana ay dhibaateyn karto waxay doontaan ay fali karto maaha inkastoo dawladdan aysan ahayn dawlad shacab oo shacab rabitaankooda ku keensadeen aysan ahayn oo maanta shacabka ay soo dooran haddana sideedaba dawladda sida iyagana ay sheeganayaan oo inay shacabka u turayaan ay mar walba sheegaan waa shacabka aad dawladda ku tihiin haddii iyaga aad dhibaateysaan ma jirto meel kale ay u cararaan waxa kaliya ay leeyihiin waa dawladda marka haddii dhulka ay ka barakiciso meel kale ay aadaan ma jirto marka baaqi kala duwan ayaa soo taraya mucaaradku waa soo hadleen aqoonyahanka indhergaradka guud ahaan bulshada cid aan ka hadal mar war dadkan masaakiinta ah naafada ee waayeel kale hooyooyinka caruurta yar yar aad guryahooda ka saaraysaan waxaa laga yaabaa intaasoo ubad ah oo waxbarasho ku jiray in maanta duleedka muqdisho barakac ku yihiin oo shalay waxbarasho ku jiray oo noloshooda caadi ahay ilinta shacabka ay qubanayso maalin kasto meel cidlo kuma dhacayso midda kaleetana shacabka haddii la caburiyo hal mar ay sida volkaanada u qarxi karaan muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan uga hadlaynay xaaladda kasoo korortay muqdisho ma soo kordhin hadda laakiin way kasii dartay aad ay uga sii dartay hadda maalin dhaweyd waa tii dawladda ay joojisay burburinta dhulalka haddana meel go-aan ay kusoo saartay inay dib u bilaabayso ma jirto hal maraa looga war helay cagafta haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan daawadaad ku mahadsan tahay fadlan muuqaalkan like gare sina share gare